Milatsariga Myanmar ayaa lagu ogaaday xadgudub ay ka geysteen bariga gobolka Kareni iyagoo xidhay shaqaale ku hawlanaa gargaarka bini'aadantinimada. Waxaanay burburiyeen kaydkii raashinka ee loogu talagalay dadka barakacayaasha ah. Warbixin cusub ay soo saartay maanta Arbaca, hay'adda Fortify Rights ayaa lagu sheegay in milatsariga Myanmar ay xidheen ugu yaraan 14 shaqaale gargaara tan iyo markii ay awoodda kula wareegeen afkambiga 1-dii bishii February ee sanadkan. Wareysiyo la yeeshay dad barakacayaal ah ayaa lagu ogaaday in ciidamadu ay sidoo kale fuliyeen falal isugu jira gubid, dhac, iyo burburin hanti shacab ay ka mid yihiin raashin, dawooyin, iyo agabyo kale oo gargaar ah. Xayiraadda lagu soo ragay gargaarka ayaa ku soo beegmaysa iyadoo gobolka Kareni uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada milatsariga iyo kooxaha hubaysan oo ay ku jireen maleeshiyada ay aasaaseen dad rayida kadib afkambigii dhicisoobay ee loo yaqaanay ciidamada difaaca dadweynaha. In ka badan 100,000 oo qof ayaa ku barakacay gobolkan ay dagaaladu ka socdaan, laakiin halkii loo fududeyn lahaa gargaarka nabadbaadinta dadka dagaaladu barakiciyeen, milatarigu waxay qaadeen tallaabo adag si aanay dadka rayidka ah u helin gargaar. Cumar Saadiq, telefishinka CBA. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24. Tayo waa Telesom.